runtii waa munaasabad aad u qiimo badan aadna loo soo abaabulay oo ay maanta xilka kala wareegayaan agaasimihii hore hay'adda walaalkeen gaashaanle sare maxamed aadan jimcaale koofi iyo agaasimaha cusub cabdulqaadir cilmi dabcan sida la sheegay xilku waa iska meerto oo mararka qaarna waa loo baahan yahay qof walba inuusan meeshiisa joogin markii muddo wax soo qabto maskaxdiisa intuu geli kara geliyo qofka meel kale loo wareejiyo qof cusub la keeno oo shaqada meesheedii ka sii wada waana waxay ka mid tahay hababka lagu horumariyo howlaha dawladda waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambalyeeyo bogaadiyane howlihii aadka u wanaagsanaa ee halkan laga xusay innaguna aan markhaati ka wada nahay ama aan markhaati u soo wada ahayn oon u soo joognay oo uu qabtay walaalkeen koofi agaasimihii hore hay-adda dabcan dad fara badanoo halkan soo istaagay ayaa qiray in shaqo aad u wanaagsan laga qabtay aniguna waxaan ka mid ahay dadka goobjoogga u ahaa maalintuu xilkan la wareegayey ilaa maanta oo uu wareejinayo waxaana markhaati ka ahay inuu qabtay shaqo aad u wanaagsan oo runtii dadka qaarkii ay dhihi kareen markii la fiiriyo da'diisa ma kari doono howlaha intaan la eg inuu qabto laakiin waan u hambalyaynaa waana bogaadinaa sidaas si lamida waxaan u mahad celinayaa laga soo bilaabo ku-xigeenadiisii iyo shaqaalaha hay-adda oo runtii ku garab siiyey agaasimihii hore inuu soo gaarsiiyey hay-adda heerka ay maanta joogto waxaan u ducaynayaa una rajaynayaa inuu halkay joogto ka sii wado agaasimaha cusub walaalkeen cabdulqaadir nin dhallinyaraha oo aan aqoon wanaagsan u leeyahay waaye kalsooni fara badan aan ku qabo aan aaminsanahana inuu meel wanaagsan gey doono sidaas si lamid ah uu soo bandhigi doono waxyaaba maanta la isleeyahay marka la fiiriyo da'diisa kari ma doono ama ma gaarsii kari doono halkaas dadka xanta koofi waxay ku xantaan deganaanshihii xaafadda dhanaa keligii ku aruurtay nin aad u deganoo wuxuu ahaa runtii hay-addani way u baahan tahay deganaanshaha noocaas oo kale ah waxaan rabaa inaan ku boorriyo walaalkay cabdulqaadir sida uu sheegay jenaraal gaafow iyo jenaraal xijaar iyo dadkii kale halkan ka hadla waxay xuseen in soomaalida oo dhan qofka ugu darajada sarreeya iyo qofka ugu da'da yar ay si islamida ugu baahan yihiin hay-addan waa yar yihiin ama waa kooban yihiin hay-ado sidaas si lamida shacabka soomaaliyeed kan ugu yar iyo kan ugu weyn ay baahida u qabaan ama ay saas ugu xidhan yihiin ama ay maalin walba dani ka soo gelayso waxay u baahan tahay mas-uuliyad waxay u baahan tahay deganaan waxay u baahan tahay howlkarnimo waxay u baahan tahay soo jeed waxaan la socdaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka shaqeeya hay-addan inay yihiin dadka shaqeeya saacadaha ugu badan yacni oo aan lahayn waa kooban yihiin hay-adaha saas oo kale ah oo shaqaalahoogu aynan lahayn fasax aynan lahayn ciid aynan lahayn yacni lagana yaabo inaynan lahayn xuquuqdii ku filneed ama ay xaqa u lahaayeen waan u mahad celinaa waxaad haysataa runtii dad asada oo muddo soo shaqeeyey oo aad u qiimo badan dadkeennan halkan jooga iyo in badan oo inalamidana ay wada garanayaan micnaha ay ugu fadhiyaan qaranka soomaaliyeed waana dadkaasi waa hanti qaran waxaan kuu rajaynayaa inaad ku hoggaamiso halkii hawshaan halka hawshaani joogto sidii hore looga sii wadi lahaa sidaas si lamida xilkan waa iska meertay maalinta aad sidaan oo kale u wareejinayso waxaan rajaynaynaa halkan iyo meel ka wanaagsan yacni sida hore loo sheegaba markii laga soo bilaabo jenaraal gaafow iyo xijaar xuseen xijaar wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ka shaqayn jirta hal qolaa lagu soo bilaabo maantana halkaanay joogtaa waxaan rajaynaynaa iyadoo 10 gurigo gurigan oo kala lah in aad aduguna maalin maalmaha ka mid ah sidaan oo kale loogu xafladeeyo intaa kadib anoo tixgelinaya